gudoomiyaha urur siyaasadeedka waa beri cabdirasaaq ibraahim ataash ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada guumeysiyo goori canjiid adha cadeeye iyo samakaab waxaana shacabweynaha deegaanadaasi ay ku soo dhoweeyeen gudoomiyaha iyo waftiga la socday caleemo qoyan ugu dambeyntiina waxa uu soo gaadhay magaalada laascanood oo si diiran loogu soo dhoweeyey maadaama dadka deegaanku ay doonayeen matalaad ay ku yeeshaan ururada siyaasadda Soomaaliland odayaal waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyntii hadalkay isu doomaray waxaanay muujiyeen ahmiyadda ururkan u leeyahay deegaanka waanu u baahnay haddaan nahay reer Sool waxaanu Soomaaliland iyo beesha dhixinta haysatay inaanu xaq u leenahay haddaanu hadleh maanta isugu keenkeenay barxaddan laascaanood agteeda ah waa meesha la yidhaahdo xargega waxaan u malaynayaa reer Sool in soo gaadhi weyda mooyaane inaan cid kale ka maqnay fariinta maanta halkan laga dirayana cid wale waa garanaysaa anigu waxaan rabaa laba fariimood oo keliyaan ka dirayaa halkan mid waxaan u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay xisbiyadii aad furtay annaguna diyaar baanu nahay waxa la wixii caqabadaha arintaa ka jirtana annagu waxaanu dhinacaagaanu ka taaganahay waxaan filayaa kolay munaasabadani waa soo dhoweyn dhowr erey oo kooban baan odhanayaa marka ugu horeysa xisbigan ataash ma leh waxaa leh gobollada Sool Sanaag iyo Cayn baa leh annagaa laascaanood kaga dhawaaqnay waxaanuna ugaga dhawaaqnay koob iyo soddon sannadood wixii aanu xuquuq lahayn ee beesha caalamku ugu tala gashay gobolladii la odhan jiray gobollada waqooyi waxay ku soo afgooday hal beel beelihii kale waa ku dulman yihiin halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka waa beri cabdirasaaq ibraahim ataash iyo waqtigi ballaaran oo uu hoggaaminayo Soomaaliland iyo waqooyi minna anagu xisbiga ka baryamayna haddaanu harti bari run aan isu sheegno harti bari baa nala yidhaahdaa kama baryanno cidna ka baryamayno ama Soomaaliland waa kala guuraysaa ama waxbay wada yeelanaysaa anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha daraawiishe ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay maanta waa maalinteenni waa xisbigeenni waa kaynu sugannay maalinteedii buu yimid waa laynoo baahday Soomaaliland way socon weyday Soolay waa laydin baahday waa laydin baahday waxaan leeyahay waa inaa ismuujisaan gudoomiyaha aanu wadno ee urur siyaasadeedka waa beri cabdirasaaq ataash wuxuu la dagaalamayaa qabyaaladda wuxuu la dagaalamayaa fakhriga wuxuu la dagaalamayaa wax kasta oo sool xuma cabdirasaaq ibraahim ataash ayaa halkaasi isaguna kala hadlay shacabweynihii soo dhoweeyey isaguna uga mahadnaqay soo dhoweyntan qiimaha sarreysa ay u muujiyeen runqaal hadday yihiin hadday isimagal yihiin hadday yihiin culimo hadday gabdha yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba maanta waxaad dirteen fariin waxaad u dirteen dadka reer Soomaaliland waxaad u dirteen dhammaan dadka reer meel ay joogaanba Soomaali oo aad ku xaqiijiseen inaad tihiin dad gob ah oo u soo samray inay maalin uun ay wadada cagta saaraan Soomaaliland ay tusaan inay mid yihiin oo ay wax doonayaan waxaan aad uga mahadnaqayaa si kal iyo laaba si kal iyo laaba anigoo ku hadlaya magaca waftigayaga ka yimid magaalada Ceyrigaabo ilaa iyo Hargeysa oo dhammaan bulshada reer Soomaaliland ka kooban sida milgaha iyo maamuuska le maanta ee taariikhda abid waxaan lagu arkin gobolkan aad noo soo bandhigteen aadna tusteen ee hiilka ah ee taageerada ah ee aadna tusteen maanta inaad u ooman tihiin cid rabitaankiinna ku matasha masiirkiina siyaasadeed ana taas aan ballan qaadaya waxaa ku seexatan inaanan saacad ka leexan doonin waxaad idinku doonaysaan حمسي عبد الرحمن أحمد ستار تي في لا صعنو
هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland